وحفلتها دبالدقة سنة قولدي ساقاشن الشنادة دلشدة جمهورية دا تركيغا ولو قبتي حارون تسفارة دا تركيغا مقالة دا مضيشو مسؤولين قولياش الدولة دا كتر سنة ياسيوين وعمير قوبت مناسبة دا دنجراها وقتي حلهينتي ساسيد أماني سيا تركيغا وجوغا سماليا أولغان بيغر أيا كاقيم قولياش السردو ويي وعانو قوبت كجيه دي فرينتا مدحين أدوغان أمالين تحرية دا او xiyaabaha ugu muhiimsan ay kamid ahayd in Turkiga maanta magaalada Istanbul ee darkaasi Turkiga uu ka furay garoon diyaaradeed kan caalamka ugu ballaaran danjira Olgan ayaa macsalaameeyay shaqaalaha safaaradda asagoon xusay in shakhsi ahaan uu ka shaqeyn doono si xoojinta xiriirka Ankara iyo Muqdisho ra'iisul ku-xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo munaasabada ka hadlay ayaa hambalyo u diray shacabka iyo dawladda Turkiga waxaana uu yiri xiriirka wanaagsan ee qotada dheer in Turkigu xilli adag dadka Soomaaliyeed u soo gurmaday xilli adag u kaceen xilli adag xiriir iyo saaxiibtinimo qoto dheer oo jirtay dib u soo nooleeyay waa mid aanan mar walnaba ilaahaynin xiriirkaas bulsho bini'aadminimo diblomaasiyadeed dhaqaale iyo isdhexgal iyo siyaasadeed ee dadka Turkiga iyo dowladda Turkigu waa mid adag oo sii adkaanaya mar walba berberkiinaanu taagannahay mar walbana berberkayga taagan tihiin midnimada iyo walaaltinimada Turkiga iyo Soomaaliduna waa mid aan la kala qaybin karayn mar walbana jiraa. Cabdi Xaashi Cabdullaahi gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa ku dheeraaday taariikh waxqabadka Turkiga uu ku leeyahay Soomaaliya asagoona tix ku cabiray xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya labada dowladood. Wuu Turkiga weyn yahay cabdow doobka tariyaay Turki baa la moodaa ninkaan taaba naagahay sidii qaalin korofkii la tegay towdaba u socona ama zebaaniyaal xool iqtaray tima qalloocnaan halka waxaa i muujinaysaa Turkigu inuuna hadda inagu cusbay ee muddo dheer oo fog uu ahaa saaxiib walaal dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee jira. Afayanka golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo khudbad ka jeediyay xuska dhalashada Jamhuuriyadda Turkiga ayaa hambalyo i bogaadan u diray Turkiga waxaana ugu mahadceliyay taageerada Turkiga uu siiyo dadka iyo dowladda Soomaaliya. Sanad guuradii 1990-aad ee loo dabaaldegay maalintii ay jamhuuriyad noqotay dowladda walaalaha ahay ee Turkiga dhammaan anoo ku hadlaya magac madaxweynaha jamhuuriyadda iyo magaca golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed waxaan hambalyo bogaadin halkaan ugu dirayaa shacabka Turkiga waxaan leenahay waxaan idinla qaybsanay maalintii farxadda. 95 sano kadib Turkiga maanta waxa uu yahay waddanka 17-aad caalamka ugu dhaqaalaha badan. Soomaaliya iyo Turkigana waxa uu xiriirkooda sii xoogaystay sanadkii 2011 xilligaasi oo waddanka Soomaaliya uu booqasho ku yimid ra'iisul wasaaraha waddanka ee aatan ah madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Dadka Soomaaliyeed si weyn ayay u xasuustaan kaalinta Turkiga uu ku leeyahay waddanka dhanka horumarinta iyo bini'aadnimada marka la yiraahdo. Xafladda waxaa mas-uuliyiinta kale ee ka qayb gashay kamid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, afhayeenkii hore ee golaha shacabka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, xildhibaano labada aqal ee dowladda ka tirsan, wasiiro, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, taliyayaal, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale.